شيخ محمد شيني iyo شيخ عبد الرحمن موسى توبيع oo kamid ah culimada waaweyn ee magaalada Borama ayaa waxa ay kormeer ku tageen dhismaha xarunta Baytul Ma'mur oo xarun lagu baran doono culuumta sharciyada Islaamka oo laga dhisayo magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal dhismaha xaruntan oo ku dhow gabagabo ayaa waxa ay culimadu ku baaqeen in laga soo qayb qaato dhameystirka dhismahaasi waxayna yiraahdeen waxaan joognaa dhismihii Baytul Ma'mur oo ah معاد لغو بران دونا شرعاء اسلامك او وقفيا او دوانا هم بكا سعودي مغالبة بورمي ما انتا واحد سعوتا شقدي اقومهي مسانيدو اه ان سيحدي سير الله شبو الهي فدلقي سيواتي وشقدها سنوغو سعوتا الهي سبحانه وتعالى وحنو قبري ان ضدكي بلو قي ماشا لبلابي الا ما انتا قعنتكو لها اي ودي الهي سبحانه وتعالى بانو بري ان برنامجك الهي انو بركيو يجي أولاده ده ولا ريال وحيد جوجا شيخ محمد عبد حسن محمد شيني وطقانان إسلام كسر وين دونا برنامج كسيدي وحيد طلا يتصالي دعاء الشيخ أنا قبيح دونا وحن شوقنا معد كي أما مركز كي وينا بيت المعمور مجعلة بورا ما كسعودي مر البلان بانو كلمة إذا كسينا أمور بحين إذا كسينا بيت المعمور يا ماشو مرايا أدون كمشة شوكتان بالحمد لله رب العالمين waad ka qayb qaadateen waad ku bixiseen maalkiina waad u soo duceyseen ducadiina ilaahay uu aqbalay maanta meeshii ugu muhiimsanayd buu ma ayuu macadku maraya alxamdulillah rabbil caalamiin markaan siiro tafaasiil u sheego lacagta ilaa macadka hadda gashay $100,000 way ka badan tahay alxamdulillah rabbil caalamiin waxa noo halay ama noo dhimanay way yaraanayaanoo lacagta $78,000 ayay noqon doonaan insha allah marka tajiisaadkiisii iyo maaragtay qalabayntiisa laga reebo meeshan waa meel diinta ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu baranayo mar haddii diinta ilaahay lagu baranayo waa nasrun lillaahi subxaanahu wa tacaala ilaahay baynu doonaynaa inuu gargaaro oo diintiisa ugu gargaaro ilaahayna wuxuu leeyahay intansurullaaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum haddaad ilaahay u gargaartaan ilaahayna wuu idin gargaarayaa macadku weli wuu idin baahan yahay wuxuu u baahan yahay maalkaad ku bixinaysaan wuxuu u baahan yahay ducadaad u soo ducaynaysaan waxaa laga yaabaa meel sadaqaad ku bixisay oo yar oo aad u aanad wax weyn u arkaynin ilaahay inuu jannatul firdaws al-a'laa uu kugu dejiyo maxaa ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay uu yidhi almar'u fi dhilli sadaqati yawm alqiyaama macnaha qofku sadaqadiisa ayuu harsan doonaa maalinta qiyaamaha sadaqadaasaynu doonaynaa inaynu wada harsanno waxaan mar labaad iyo saddexaad ba idinku yeedhayaa inaydan ka caajisin ilaa inta aad nala dhammaystiraysaan markaska markaska waxaa gacanta ku haya haweenka magaalada oo aad iyo aad aan ugu kalsoonahay oo si wanaagsan oo aad iyo aad u qurux badan u wada ugu dadaalaya ilaahay khayr ka siiyo iyagu gaar u noqon doonaa Baytul Ma'mur marka walaalayaal insha Allah ta'ala waxaan idin leeyahay qof kastoo jecel inuu khayrka ka qayb qaato ilaahay dartii meeshuu doonaba ha joogo adduunyada walaal khayrka ka qayb qaado ilaahay subxaanahu wa ta'ala Allah kugu anfaco awlaadaada Allah ku anfaco caafimaad allah kugu siiyo sadaqadu waa caafimaad nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam daawu mardaakum bisadaqa macnaha kuwa idinka xanuunsan sadaqada ku daweeya buu nabigu calayhi salaatu wasalaam marka waalidkaaga xanuunsan walaalkaaga xanuunsan sadaqa u bixi si uu dawo uga helo marka taasaanu idinku yeedhaynaa aniga iyo culimada magaalada oo dhan oo maanta aan ka wada joogno walaalkay sheekh cabdiraxmaan muuse tubaac waxaan leeyahay ilaahay subxaana wa tacaala ducadana nagu soo dara inuu ilaahay si inoo dhammaystiro si wanaagsan aad iyo aadna waad u mahadsantihiin cabdicasiis ciige wararka borama news borama